hal qof ayaa ku dhintay afar kalena way ku dhaawacmeen kadib markii nin hubaysan goobsha ah lagu cabo ku taala tuulada Fadhigaab ee degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag uu rasaas oo dhaqaaqay qaaday taas oo sababtay dhimashada iyo dhaawacaase hadaba bar saabka gobolka Sanaag Maxamuud Axmed Caalam Timbaroon oo khadka telefoonka kula xaleednay isagoo ku sii jeeda goobta dhacdadaasi ka dhacday ayaa noo sheegay in xilligan xaaladda deegaanka ay kala degan tahay isla markaana ciidamada amnigu ay gacanta ku hayaan nabadda deegaankaasi sidoo kale waxa bar saabta Timbaroon sheegay in dhaawaca afartii qof loo soo qaaday degmada Ceelafweyn waxa barasaab ku noo xaqiijiyay in aanad la daba socoto dhacdo u dhaxaysay beelaha wada dega deegaanadaasi Barkhadle Maxamuud Geedi bulsho TV magaalada Ceergaabo.